waxa mashruucan jeebeljiigu waa maamul daadajinta dawladaha hoose loogu talagalay saddex goosood ah waa xaweyn oo wasaaradihii loo daadajiyay dawladii hoose iyo hay'adii marka barnaamijkan hayay hadaan u soo noqdo marka ka waxbarasho ahaan oo mashruucan imika muddaan jooga anigu ay tahay waa 16-17 iyo 18 kana shaqeeya 44 iskuul oo kamid ah degmada Boorama oo markaa ay ku sameeyaan dawladaha hoose ay qaabilsan yihiin inay markaa shaqaalo hoosaadka iyo wixii markaa nadaafad haydba inay ku hawshaasi qabtaan hadaan markaa prestation koogi aan yar feeriyo anoo ka jawaabaya su'aasha in role marka kulli Cabdi Qadirno u haya oo dhaatada u haya laakiin prestation ka waxa ku jirtay halkana loo socdaa waa 2017kii iyo 2018ka maxaa ka qabsoomay marka ka waxbarasho ahaan hadaan inta iftiimiyo kulli wax isku day way sameeyeen dawladaha hoose laakiin still aniga aragti ahaan ama da wada shaqayn ahaan waxbarashadu waxay tabaysay wali lama gaarin sidoo maayirku ka dhawaajiyo waxa la rabaa wada isku duwad degmo horta waa leenahay muxuu ahaay dhiyoogi degmada Boorama laakiin waxa rabnaa inaan inagu soo wada wareejino waxbarashada haddii aad dhameystirtaan shuruudaha marka loogu talagalay ee maamul daadajinta hadii taa la dhameystir waxa anagu diyaar u nahay inaad dhamaanteed nagala wareegtaan shaqada waxa halkan taala marka la leeyahay maamul daadajinta wali waxaanu ku tiirsanaadaan degmada hoose nahay maxaa degmada Boorama nahay shaqaalaha hoosaadku waxay ku tiirsan waa project ee hay'adda ilaa ay suurta gasho shaqaalaha hoosaadku ay payroll ka mid noqdaan dawladda hoose suurta gali mayso inaan nigu wada wareejino marka waxbarashadii laakiin marka taa dhameystirtaan waxaanu diyaar u nahay inaad hawsha marka nigu wareejino sida ku cad marka prestationka lacag baalka ku qoran anagu aan xisaabtabaynaayo 3017 kii ahayd 4000 waxa ay dhinkii ADinka socda 17kii waxa niga hayna 7500 ADinka waxa niga hayna 8300 iyo $200 inta dibanow niga fadhayn nigu soo wareejisan sababtoo ah waxa halkan ino yaala 29 nadiifiso iyo waashmaan oo muddo 3 bilood lacagtoodu ka maqan tahay masaakiintaasina ay waxayna keelaysaa 4000 dawladda hoose ku jira taana soo wareejiya oo ha helaan marka shaqaalaha hoosaadku 3 bilood ee gaabka ku jiraan iyo inay ku tiirsanaanin waxaayadeed hadaan in role mankeego waan qiraya inta maamul daadajintu jirto in role mankee halkay ka soo bilaabeen ilaa imika tiro 3500 arday ah ayaa ku soo korodhay inta maamul daadajinta taasoo waxaan qirayo oo mashruucaas marka shaqo fiican uu marka qabtay laakiin taa waxaan jeclaan lahaa halkan waxa ku cadeeyda marka aad priority ga sameeyneen waxbarashada aad ka dhigteen waa raid ka muxuu number 4 wada la heli maayo engineer fiican dhaqtar fiican la heli maayo haduuna dalku waxbarashada horumarin marka aynu aqoonta dhisno ma aynu helayna waxa aynu rabno marka waxaan oran lahaa de waxbarashada hal shay inay ka horaysan sugayo biyaahay hayd oo nolosha kamida anagana number 2 markaasi la nasiyo marka anagu number 4 baan wali ku jirnaa aan soo horayno marka insha Allah waxaan aad ugu mahad celinayaa maayirka isagoo cusub 17kii maayir hore joogay ee dhinka tiro shaqaale 8000 lagu wareejiyo shaqaalaha hoosaadka oo lacagtaan sheegay 8320 waxaan ku wariyay 6 bilood lacagteedu wayna bixiyo taa uu bixiyay si fiican horta waxaan ugu wada shaqeynaa anoo ka wasaarad ahaan waa wasaaradda waxbarashada oo wasaaradda ugu dhagan nugul marka la raamaa maamul daadajinta ama hargeysa marka la sugu imaado waxaanu diyaar u nahay in waxbarashada laga la wareego laakiin aanu helno marka aan signal iski aragnay in waxbarashada diyaar loo yahay anoo waxaanu diyaar u nahay inaan nigu soo wareejino maayirkana waxaan leenahay degdoomiyada degmadana waan leenahay mishaarkiisina noo diyaarinaysa horta marka hore waxaan jecelahay inaan cadeeyo on dadka la wadaago in mashruucan JPLG la yidhaahdaa uu yahay mid wax laga baranayo oo dawladnimada ina baraya iyo dawladnimada sida loo maamulo mid ina baraya inuu yahay in la aqoonsado horta weeyaan ee aanu ahayn sidaan u baranay mashruuc hay'ad intay wax keento dabeetana dhamaanaya in aanu ahayn ee la garto in uu yahay
dowladnimadu kay ku socoto iyo sida dowladnimadu tahay mid laga baranayo taasi waa mid aan waxaan la qabaa aan isuduwaha waxbarashada ee gobolka aan intuu sidoo soo jeediyay sidoo uga walaacsan yahay ama uu saluugsan yahay barnaamijka sida waxbarashada aan wax looga qabto waan la qabaa waxaan ay tahay waxbarashadu waa shayga ugu horeeya ee dadku hore ay ugu maraan wadan hadii aanu lahayn waxbarashadiisu hadii aanay fayoobayn hore uma maro in marka asaysaan oo gobolku uu siiyo iyo degmaduba ay siiso kaalinta koowaad waxbarashada in la siiyo waxyaalo badan oo kale oo la mid ah way jiraan oo caafimaadka la mid ah waxay kale soo raacaana waa horumarun laakiin labadaasi waa labada aasaaska u ah nolosha dadka in la xoojiyo marka waan jecelahay wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa anagu inaanu taageero oonu wixii kaalintayada ka ah aanu ka qabanno waxbarashada degmada iyo gobolkaba waanu taageeraynaa kaalinta ugu meel baanu ka qaadanaynaa laakiin waa inaanu aragnaa annaguna dowladda hoose ee degmadu siday ugu furfuran tahay ay waxbarashada wax uga qabanayso